casharkan waxaad ku baran doontaa sida ugu fudud uguna quruxda badan leh eed u bedeli lahayd sawir kasta backgroundkiisa inagoo isticmaalayna Adobe Photoshop. La socod wanaagsan. Okay, layerkeenu double click siinayna si aynu uga saarno qufulka. Waxaynu dooraynaa quick selection tool. Marka waxaynu calaamadaynaa area-da aynu doonayno inaynu background ka saarno sawirka. sidoo kale waxaynu dooran karnaa select subject. marka intii badnayd uu noo calaamadiyey inta harsan inaga ku darsanayna marka tusaale ahaan miiskan inuu noo soo xareyno doonaynaa marka selectionka waynu ka saaraynaa. markaynu intaa dhammayno zoom toolka aynu tegaynaa si aynu u hubino inaynu wax ka tagnay selectionkii. marka waxaynu yaraysanaynaa size-ka si aynu meelaha yaryar ugu samayno selectionka. okay, markaynu halkaa marayno zoom out baynu samaynaynaa ama double click ayaynu hand toolka ku dhufanaynaa si aynu u wada aragno. marka waxaynu ku dhufanaynaa toolkaas oo loo yaqaano quick mask. marka wuxuu inoo kala saarayaa intii aynu select karaynay iyo intii kale. waynu soo dhaweysanaynaa si aynu u eegno meelaha aynu ka tagnay. marka iminka waxaynu isticmaalaynaa brush toolka si aynu ugu soo darno meelihii aynu ka tagnay selectionka. meelo aanad u baahnayn hadduu selectionku kaaga biiro sidan oo kale waxaad samaynaysaa foregroundka iyo backgroundka ayaad soo kala bedelaysaa dib uunbaad u soo masaxaysaa. markaa aynu mar kale kala bedelno si aynu u soo celino selectionkaas. marka sidaas baynu u wadaynaa ilaa inta aynu la soo xareyno sawirka aynu doonayno. okay, aynu hoos u dhaadhacno intaa yar baa inoo hadhay intaana aynu ku samayno selectionkii. meelo sidaas oo kale u siman haddii ay jiraan waxaad u raacinaysaa selectionka shift si uu line toosa kugu sameeyo. marka intaa dhexe noo soo hadho brushkaynu weynaysanaynaa marka caadi waynu isaga masaxaynaa. ilaa inta uu casaankaasi inoo soo wada baxayo waynu wadaynaa. okay, aynu zoom out samayno. markaa sida noo muuqata intaa yarun baynu ugu hadhay. markan waxaynu dooranaynaa selectionka loo yaqaano polygon toolka. kadib koonayaashaas aynu ku sawiraynaa. markuu selection kasta nagu sameeyo brush toolkii baynu tegaynaa kadib waynu masaxaynaa. area-daasi aynu uga saarno calaamadda selectionka waxaynu ku noqonaynaa quick selection tool deselect baynu odhanaynaa. markaad dhammayso waxaad kali garaynaysaa quick mask. marka waynu aragnaa selectionkeeni sidaasuu noogu dhammaystiran yahay. sidoo kale intani selectionka nooguma jirto. marka backgroundku si uu nooga baxo waxaynu ku dhufanaynaa layer mask. markastood aragto boxeskaas waxay sheegayaan in aanu background jirin. waxaynu tegaynaa adjustment layer. select color baynu ka dooranaynaa. marka any color aad doonayso ayaad ka dhigaysaa. tusaale ahaan blue baynu ka dhiganaynaa iminka.
okay baynu siinaynaa marka layerkii kale aynu ka hoosaysiinaynaa si uu background ugu noqdo sidoo kale anytime ayaad bedeli kartaa adjustment layerka oo aad ka dhigi kartaa kolba kalarka aad doonayso sidoo kale waxaynu ka dhigi karnaa sawir caadiya inuu backgroundku inoo noqdo sawirkan aynu tusaale ahaan ka dhigi doonaa backgroundka wayna wada select garaynaynaa marka copy iyo paste aynu ku soo qaadaynaa okay layerkiisaynu select garaynaynaa marka backgroundkaynu ku beegaynaa aynu zoom out samayno si aynu u wada aragno Ctrl T ama free transform baynu taabanaynaa si aynu u weyneyno sawirka okay baynu siinaynaa si uu noogu yara qurux badnaado waxaynu gelinaynaa camera blur oo kale marka filter baynu tegaynaa waxaynu ka soo dooranaynaa Gaussian blur kadib blurka waxaynu ka dhigaynaa kolba inta uu macquulka ku yahay 9.2gaasi waa okay sawirkii waxaynu ka dhignay inay kamaradi qaaday oo kale waxaan taabanaynaa Ctrl L levelskii waa inoo soo baxaya marka koonahaasi inuu yara jiidaynaa si uu kalarkii u soo yaro noqdo okay sidaasaad backgroundka uga dhigi kartaa inuu noqdo background realistic ah ama ay qaaday kamaradii casharkanu intaasuu noogu dhan yahay saaxiibada la wadaag waa inoo casharkeena dambe asalaamu calaykum